baki waxa jaamac yusuf oo ka waramaya qasaaraha masiibada ee ku habsaday degmada iyo beerileyda bismillaahirrahmaanirrahiim allahumma salli ala muhammadina maxamed marka hore in waxa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo soo dhaweynaya baadaya xaafada iyo wasaaradda beeraha hay'adda koobki oo maxay ahaayeen gurmad lixaadle laba gashay maanta waa bishaa ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan ka soo bilownay hay'adda koobki kulley wixaan soo aragnay uu duwan yahay waxay noo sheegeen 87 beerood beerood oo maxay beerihii wax ka qaaday way noo sheegeen ruqahaa wax kale noo sheegeen waxay 30 jin inuu qaaday waxaan kaloo nagay ilaa 15 kiilo waa la noo sheegay halkaa xalay wadaay oolo intaa way kasii badayeeno maxay wax warbixin oo hagaagsan oo ka haynaa ma jirto halkan iyaga waxaan soo gaalnay beeri xarunta beeri xarunta 120 doolar baa halkan la sheegayaa halkani waxay ahayd dhammaantiisa beerta iyaga waad aragtaa saawada waa toosna waa ifa halkaa darbaa ka muuqata doogna uu ka muuqda doogaa ka muuqda iyaga waa salcada waa salca qaybtii hadday maayna wixii kala gartayaa gartoosan kulii khasaare ballaadhan oo aada u ballaadhan ayaa dhacay gaadhibaad ku arkeen iyga halkan gaadhigani beerahan iga lain halkan aan joogno aasay muxuu aha beeraleyda kulii beeraleyda saasay dhibaatooyin badan isu gaadhin degmahaan warka maha inoo kulli xarunta iyo maxay oon wada gaadhin iyo ruqda oon laa meelood kaa dhaadhacnay reyaalihii kale warka maha in xowri xamarta dudurac meel kasta waxaa la alaa maxay khasaare ballaadhan baa na gaadhin kulley annaga annaga maxay dib berito u bilaabi doona insha allahu inaan wixii khasaare gaadhay dadka aan soo aragno alxamdulilah nimcada iyaga nusraantiiba aan joognay ka cabanayno waa tii shalay aan hay-adaha iyo xukuumadda baan ku warinayn lahay dadkii abaaraa ku dhacay gaajaa dishay maxay baa dishay macal baa dishay dee nimcada timid haddaa nuqsaan bay keentay alxamdulilah ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadkaa dhibaatada ku dhacday inuu wax khayr loogu bedelay aan ilaahay weydiisanaynaa waxa dambe muxuu ahaa beeraha dambe ha badanlan ilaahay ma laga farsameeyo hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddana waxaan leenahay dadkaa horeba waan u qaylino abaarti waan qaylinay oo intaas oo maxay ahayd kumayaaloo xooli ka dhinteen intaasi macluul u jiifa kulley jawaab kama hayno bal eegana waan ku dayaynaa bal mar labaad inaysan eega loo wada joogo ay bal wuxuun dareen ka qaataan ana waxaan leeyahay tii hore aad iloodeen bal tanna yaan la iloobin maanta yaan la iloobin kulley dadka haddaan wax loo hayna xukuumadda waxaan leenahay iska warama ma xuma ka gobol ahaan ka qaran ahaan halana soo eegan leenahay degmada siyaasay sabcaan ugada tahay maanta waxaan ku leynay haddii xoolihii jabeen waxaa loo yeelanaya xagga beeraha oo maxay qoodiqoodiga yaree laynoo sheegayo dadka xoolu ka jabeen baa dul tugnaa kiina wadaa tanayga dux baa laga joogaa kulley ilaahay baan gargaar weydiisanayna laakiin hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga iyo injiyada iyo xukuumaddaba kulley waxaan leenahay wixii inuseeya waajib inigu ah inaad maxay aad dadkii nagu timaadaan ood qancisaan ayaan leehay waxaan kaloo sheegayaa maanta waxaa howlgalka nala galay hay-adda koobki halkan waxa degan oo inusii marinayaa xoogaa yaro tuubooyina kuna midoolay kor laabayin d r c iyo koobki ay wadaagaan hay kana soo qaateen fow waxaan inii sheegayaa inay koobi nala shaqaynaysa maanta geed midhoodii ahay beereen iyo geed gaabkiiba hay nala arkayeen dhulkii ka qaaday daadadku d r c xalay waxay gashay xarunta wey saatan waxaan ku yidhi waar waxaa dhacay hay-ad baa tiino dee hay-adihii idinkaa ka wakale maadaama nala taaliin kaalee nala gurmad gala kulay idhaha ka laabteen waxaa kaloo inii sheegayaa tuumbooyin baa halkaa inu marnay horteeda yaalla tuumadaasi waxay yaallaan 8 bilood weyaan d r c waxay ku khasaartay inay qaybinso muxuu ahaa 400 doobiya halka xafiiska uga hor yaallay
way kari weyday inay qaybso. waxa kale oo inii sheegaa ceel haday saddex bilood buu dhammaystirnaa ceelkaas ya cidii ceelkaa loo dhiibay ama kuulihii ka shaqeeyey lacagtii inay leeyihiinna waa inii sheegay. haddana waa kaa burburay. waxaan leenahay hay-adda fow hadday lacag loo hadlay maalgelintii loogu talagalay degmada baki iyo lughaya koobi hanoogu wixiisa dambe hanoogu wadi d r c xafiiskeygan wuxuu ahaa meesha ka furan kolay fooyen waxaan damcaabay saaka inaan ka xiro maadaama ay hay-adii onero kaale gurmadka ya lagala qayb gala saakana waad arkaysa halkii ruqi waad ka soo gaadhay qolay wariyaashu markii dambena baabuurkoogii cadday ku tirisay halkaa boorame ula baxeen marka iyagana waxaan u sheegayaa ciddii kontaraktaa siisay inay tallaabadeeda ka qaado dadkaa muxuu ahaa hantiga lahaa ee ceelashu sameeyey ee kuuligii lacagtu jiirinay ama inay soo siiso ceelashaa inay dhamayso tumooyinka waxuna mirmay afartaa mishiine ee tuugaa weliba iyo tumbuyintooya meesha kusoo urseena dee inay ambicishadaan inba inay dadka siiyaan haddii kale ay nagu soo wareegteen annaga iyo koobi saasaan kulley intaabaan iyagana ayaan lagu darayaa idinkuna waad mahadsantihiin.